waxaan muqbaahiyaha CBA la dhaxqaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho innaga oona weydiinay labada su'aal ee ah gobolka ugu weyn Soomaaliya iyo sidoo kalena gobolka ugu yar waxaana ka mid ahaa fikirkoodii sida tan anigoo ah Aways Abukar Warsame Xaaji oo ku magac dheer Afrika Aways Afrika ah yes 18ka gobol ee Soomaaliya magaciisa noo sheeg gobolka ugu weyn gobolka 18ka ee Soomaaliya waxa ugu weyn Banaadir magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Noor. Cabdiraxmaan waxaan ku weydiinaynaa 18ka gobol ee Soomaaliya, gobolka ugu weyn magaciisa. Su'aashaas hadda isku dayay inkastoo su'aal guud ay tahay oo juqraafi ah ee la xiriirta, haddana waxaan dhihi lahaa gobolka ugu weyn gobolada Soomaaliya 18ka gobol waa gobolka Bari. Waaya, isla gobolka ugu yar Soomaaliya 18kaas ka mid ah. Gobolka ugu yar waxaan is leeyahay hadda isku dayay waa gobolka Banaadir. Magacaaga? waxaan ahay cumar sheekh cabdi waxaan yahay 18 jir waxaad weydiisan waxaan jawaaba waxaan ku weydiinayaa 18ka gobol ee soomaaliya gobolka ugu weyn magaciisa dul ahaan amase dadka gobol ahaan waxa ugu weyn marka hore waxa ugu weynaa jirta gobolka Banaadir haddase waxaa laga yaabaa inay gobolka Bari ugu weyn tahay waa gobolka Banaadir. Waa dhawe walaal magacay waa Abshir. Aad baan mahadsantahay CBA. Waa mahadsantahay adiguna. 18ka gobol ee Soomaaliya, gobolka ugu weyn magaciisa. Wallahi 18kii gobol ee dowladda Soomaaliya ka tagtay, gobolka ugu weyn hadda isku dayo gobolka Bari weeyaan. Waaye, gobolka ugu yarna magaciisa. Gobolka ugu yar gobolka Banaadir weeyaan. Dhajiif waxaan ku weydiinaynaa 18ka gobol ee Soomaaliya, gobolka ugu weyn. Waxa ugu weyn gobolka Bari waa. 18ka gobolka ugu yarna waa kee? Waa gobolka ugu yarna waa gobolka Banaadir. Sayid Cali waxaan ku weydiinaynaa 18ka gobol ee Soomaaliya gobolka ugu weyn. Waa gobolka Bari. 18ka gobolka ugu yar ayaa laga rabaa isla magaciisa. Waa gobolka Banaadir hadda ku noolahay. Sabab waxaan ku weydiinaynaa 18ka gobol ee Soomaaliya gobolka ugu weyn. Gobolka Bari ayaa ugu weyn. 18ka gobolka ugu yar. Waa gobolka Banaadir. Cismaan waxaan ku weydiinaynaa 18ka gobol ee Soomaaliya gobolka ugu weyn magaciisa gobolka ugu weyn waxaa ladhahaa waqooyi 18ka gobol Soomaaliya gobolka ugu yar magaciisa waxaa ladhahaa Sanabuur
magacaygu waa Cabdisalaam Ibraahim. Cabdisalaam waxaan ku weydiineynaa 18 gobol ee Soomaaliya, gobolka ugu weyn magaciisa? Gobolka ugu weyn magaciisa waa gobolka Bari. Gobolka ugu yar 18 magaciisa isagana? Gobolka ugu yar saan u badinayo waxaan u maleynayaa inuu yahay gobolka Shabeelaha Hoose inuu yahay. Waa mahadsan. Magacaygu waa Suldaan Cabdiqadir Maxamed. Suldaan, waxaan ku weydiineynaa 18 gobol ee Soomaaliya, gobolka ugu weyn magaciisa? والله قبل كوين صوماليا بروا اسم السيدة دي طبعاً قبل قبل كأغير مجعي سنة قامت كده جوجنا عاصمة المغتشاء قبل كبنادر كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كهذا وهو أديه مال كستا كوبي حبي لشا ودر هنا لقاقة صدر مال والبا كما عملو أكون كهذا إيكار كهذا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كماري كون هرمري نلو شهده بقالي Premier Wallet.